kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdacasaal guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah soomaaliya oo muddo 4 sano kadib bilowday inay dhoofiso muuska hadda waxaan isoo gudbin doonaa warbixinta isla xiriiraha sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan duqa muqdisho ayaa waxa uu deeq ka gudoomay wasaaradda gargaarka iyo masuuliyiinta xukuumadda soomaaliya barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa duq muqdisho arrimahaasi ka hadlaya sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan labada gole ee baarlamaanka soomaaliya oo maanta kulankooda saddexaad ku yeeshay muqdisho waxay uga doodeen akhrinta hinsharciyeedka diboogista dastuurka barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kulan dhex maray ra-iisaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre iyo weliba wakiilka dowladda maraykanka u qaaday arrimaha soomaaliya maxay ka wada hadleen barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan waa sida xaaladda deegaanada galmudug magaalada dhuusamareeb maanta waxaa gaaray wafdi hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha haddaba halkaa muxuu u gaaray muxuu kala hadlayaa ahlusunna mowqifkeeda xaggee buu ku dambeeyay barnaamijka idinkuugu soo gudbin doona qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii barnaamijka aan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook youtube-ka shabeelle t v waa hagaagsan daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle sida horaha barnaamijka aad ku daawanayseenba dowladda soomaaliya ayaa 4 sano kadib waxa ay bilowday inay dhoofiso muuska wasiirka beeraha soomaaliya oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka dekedaha guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga xubno ka socday mashruuca geel ganacsato iyo mas-uuliyiin kale ayaa muddo 4 sanaha kadib waxay si rasmi ah u daafureen dhoofinta muuska oo ka mid ah dalagyada wax soo saarka ugu badan ee dalkeena laga dhoofin jiray loona iibgeyn jiray dalalka kala duwan ee caalamka iyadoona 2 konteyner oo hordhac ah oo ama tijaabo ah oo ay hubinayaan tayadooda iska kaashanayaan wasaaradda beeraha iyo shirkadda geel project ayaa ganacsatada soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda beeraha waxa ay ka dhoofiyeen magaalada muqdisho iyagoona u dhoofiyey dalkaasi sacuudi carabiya wasiirka beeraha xukuumadda soomaaliya iyo waraabka mudane saciid xuseen saciid oo ka hadlay munaasabadda daafurka dhoofinta muuskan ka dhacday dekedda weyn ee magaalada muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay ka shaqadan qeyb weyn ay ka tahay qorshaha ay dowladda ku dhiirigelinayso wax soo saarka dalka waxa uuna beeraleyda soomaaliyeed ugu baaqay inay kordhiyaan wax soo saarkooda si uu dalka u gaaro isku filnaansho dhanka cunnada ah iyo dhammaystirka muuska oo ka mid ah dalagyada wax soo saarka ugu badan dalkeena ayaa laga dhoofin jiray iyadoona soo celinta iibintiisa ay wax faa-iido badan u tahay dhaqaalaha dalkeena iyo hadda ku jira kabasho dhanka dhaqaalaha ah waa markii ugu horreysay muddo 4 sanaha kadib in dib loo bilaabo dhoofinta muuska oo ka mid ah khayraadka dalka soomaaliya ee beri caanku aheeda weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle waxaa inoo soo socdo xaaladda deegaanada galmudug iyo wararkii ugu dambeeyey waagaa ka indhaawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle qeybihii saddexa ayaan ku guda jirnaaye waxaa maanta ka furmay kulankii ay lahaayeen
labada baarlamaan kulanka saddexaad oo wada jir ah kaa oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Labada gole waa golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ayaa kulanka saddexaad ay uga doodayeen dib uga dastuurka Soomaaliya waxa ay ku yeesheen Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa shir gudoominaya labada gudoon isla markaana waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano tiradoodu gaarayso 186 mudane. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa ansixinta ajendaha habraaca ansixinta dib uga dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Dhinaca kalena waxaa maanta kulanka goobjoog ka ahaa gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari. Idan waxaad mudan tahay in xildhibaanada golaha shacabka maanta loo qeybiyey sharciga doorashooyinka. Sharcigan ayaa waxaa dhawaan soo gabagabeeyey diyaarintiisa guddiga kumeelgaarka ee sharciga doorashooyinka, guddigaas oo ka kooban 15 xubnood oo laga soo xulay xildhibaanada golaha shacabka. Guddiga kumeelgaarka ee sharciga doorashooyinka ayaa dhawaan waxa ay booqasho kala duwan ku kala tageen maamul goboleedyada dalka, kuwa oo talooyin ka soo aruuriyey, iyagoona wada tashiyo geliyey sharciga ay baarlamaanka u soo gudbiyeen xukuumadda Soomaaliya, hase yeeshee wax ka beddel lagu sameeyey. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee sharciga maanta loo qeybiyey ayaa waxa ay fursad u haystaan muddo 2 bisha ah inay soo akhristaan, kadibna xildhibaanada ay ka doodi doonaan si u meel mariyaan marka ay ilaato dooda sharcigaani. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mutashe Cabdiraxmaan ayaa dhawaan waxa uu sheegay in sharciga doorashooyinka ay guddiga diyaarintiisa ay gacan ku hayaan ansixinta, isla markaana bisha Diseembar ee sanadkan 2019 ay xildhibaanada baarlamaanka ay ansixin doonaan sharciga doorashooyinka. Dhinaca kalena, isla maanta guddiga dib uga eegista dastuurka labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa waxa la horgeeyey fadhigii wadajirka ahaa ee baarlamaanka habraaca ansixinta qaraarka dastuurka kumeelgaarka oo qodobkiisa 11-aad, waxaana sharxay gudoomiyaha guddigaasi xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiida. Mudanayaal marwooyin, madaxda sharaftaro maanta halkan iskugu timid. Waxaa sharaf ii ah anigoo ku hadlaya magaca guddiga la socodka inaan maanta bisha 27-da bisha November 2019 inaan maanta halkaa ku soo gudbino habraaca ansixinta dastuurka, habraaca ansixinta qaraarka dastuurka kumeelgaarka ah 15-ka cutub ee dib u eeginta lagu sameynayo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa wax yar inaan ka hormarsado inta aanan qaraarka oo dhan akhrinaya xildhibaan walaalkay Burhaan Aadan intuusan loo akhrin. Wax yar baan rabaa hordhaca inaan ka hormariyo. Walaalayaal, guddiga la socodku iyo hirgelinta dastuurka isagoo kaashanaya guddiga madaxa bannaan wuxuu soo qabtay hawl muhiima. Inkastoo uu la kulmay caqabado joogta ah oo aad iyo aad u fara badan, kuwaasoo iskugu jiray caqabado siyaasadeed, kuwo farsamo iyo kuwo maaliyadeed, intaba iskugu jiray guddigaas, haddana wuxuu ku guuleystay inuu soo dhammaystiro waajibaadkii dastuurka uu xil saaray. Maantana uu idin soo hordhigay habraaca ansixinta qaraarka dastuurka kumeelgaarka 11 qodob ka kooban inuu maanta idin soo hordhigo. Haddaba caqabadaha maanta horyaal dastuurka waxaa ka mid ah oo ah baarlamaankan tubnaad horyaal waxaa ka mid ah 1. Isfaham la'aanta siyaasadeed ee ka dhaxaysa madaxda sare ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa hal caqabad ee baarlamaanka federaalka ee dastuurka horyaal weyn. Caqabada labaad waxaa ka mid ah la tashi la'aanta dastuurka ee bulshadii Soomaaliyeed la rabay in la wada gaarsiiyo. Caqabada saddexaadna waxay noqonaysaa arrimaha maaliyadeed ee loo baahnaa in lagu gaarsiiyo dastuurku inuu ku hawlgalo. Caqabada afraad waxay tahay muddo xileedka
بارلمان كان تمنادو هرتي او جبجبا إيه شغلة للربعين لقبته أو من آد يا آد أنا استبولينا عقبات الشنات وحي هاي مثل الدوية اللي قسوا قبي ودوية دي اللي هلوها هاي خلاف كل وضع عقل كلها شعبك هي عقل كسرة وهي الدوية دي اللي هلو إلى هاي نسودها فيه وأنا ربنا إن المدى هذا قدون كل وضع قولة يقول أبدا قولة بينا هنا هذا مدن قدون بيان أمبليا هنا بينا هنا هذا مدن المرويين البرلمان الذي سوماليا هذان قالوا وحي رويقنا سومري صدح دي ملك الانترنت هذه صدح دي برلمان وجود بيسي برلمان كيس ديلات وعمل لغو حسوستا برلمان كيس قالاتنا وعمل لغو حسوستا برلمان كتبناننا ومتك ما انتهال كانوا فننا برلمان كيس ديلات وعمل لغو حسوستا مركي حكومة دي كرتي حكومة الكاركا هاي حلقي أيك شيء هشيس محوها أحد يجي وأيك شيءها بدأ أي لك شيء تلك كهية إن برلمان كيس تيرا دينو بتبادية وكل يمد هشيس كاس هاي صفقرتك أو برلمان كيني بتباديين وحنها وحن كرنا كرا قبتشوك بانها إن تليه بوليس كرا علقاس إن أي بتباديين هشيس كاس وحن قرن كريا ووحي هاي وحن كحص استانيك قفان برلمان كيس سجالات وسبوها حكومة دي أنكم الجار كاهين أو هجامين هاي محوها برلمان كي مدن التواري ولا جسوا هاي إن التستور كي كم الجار كاه إن أي كجد بيسو ماركتي كمل قارن ماذا ويكجد بويدي لكن ما دام خبير سوماليات وها أغنيانا وحو هري إنه كانوا فرسمدي خراركي برلمان كتبنات إنه وسو قديه سي شرعية سي أن دلك باكم ودعين وتصور لنا ودعين إنه سي شرعية برلمان كتبنا لوسو قديه أول يرهدو أسقعد ما يستراي أدي أد وعي أد حرفة فرسما مدن حسوس تذهب هاي وعقبا وارن حسوس مدن مركو أرك واجي إنه كبريه إنه كبع حل حلول إنه هلاي جواري وانا أرين حصوص تاريخي مدن وعن ربا وعايزو هاري برلمان كي تمناد والحبر هو هارتي شولاي لما كن يلاباتك والحبر هو تكار سنتاي مركي ديسمبر لقى سارو إيه وعايزو هريال ولا ليال مدن يال مروي برلمان كي شرفت له قبل يوين البوع عن هريال تستوركي هل كان لواحد ربابا نوريال قدوم كرال هيجا هذا انكه الله وحيابها إن هذا كسوين وعن نوريال لواحد ربابا نوريال لواحد ربابا وعيتاي إن برلمان كسوماليو برلمان كان تمنا إنه كقول إستو إنه سوماليا كبر حياكم ميركارن ماذا أو كبر حياكم ميركارن ماذا oo dalka dastuur dhameystiran inuu dalka u sameeyo oo uu helo sharaf iyo karaamo iyo cisi shacabiga Soomaaliyeedna uu ku yeesho annaguna aanu intayadan aanu taariikh ku yeelano inuu helo bilad iyo baaq dahaban oo ummad aan ka galno iyo hadii aan ka gali weyno waxa ku xiga waxay tahay hadda waxa aan galeyno walooya wabuug walina akala ka galeyna marka sayse sidaas noogu dhicin maadaama aan ay gudoomiyihi gudigan loo xil saaray hawsha ayada ninka ugu natiijo xun anigu inuu noqdo ma rabo anigu ma rabo inaan noqdo
waxaan soo jeedinayaa oo walaalahayga guddoonka u soo jeedinayaa inta aan buunku nagu dhicin waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed u soo jeedinayaa shacabiga Soomaaliyeedna aan maqashiinayaa kal fadhiga halkan lixaad inaan la xirin ilaa shacabiga Soomaaliyeed dastuur uu waafaqsan yahay loo ansixiyo inaan la xirin oo ilaa uu dhammaado halkan dastuur laga ansixiyo inaan la xirin yacni inaan la xirin ilaa dastuur halkan lagu ansixiyo haddii kale maalin walba waxaan ku jiraynaa dastuur doorasho dadban doorasho jiifta mid istaagan mid tuur leh mid qalloocan mid fadhida mid jiifta ayaa lagu jirayaa soomaaliya aan tuurta iyo dhabarjabka iyo hoogga iyo baan ka bixinaadileh walaalayaalow maantu idin hor yaal maanta idin hortaal war maanta bidaas yeela ilaahay idinku dheersay maanta yeela waagaa heendaa wadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle duqa magaalada muqdisho ayaa waxa uu deeq gargaar ah kala wareegay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo kahortaga masiibooyinka deeqdan ayaa loogu talagalay dadka ku barakacay magaalada muqdisho iyadoona guddoomiyaha gobolka banaadir uga mahadceliyey wasaaradda gargaarka maanta ay ku wareejisay oo mataqaanaa soo gaarta dadka halkan ku nool bulsho iskaashata ayaa horumar gaarta marka dhalinyarada gobolka banaadir yaayaan isdhigan dayaca iyo diifta ku dhacaysa dadkooda kaalintooda ha ka qaateen annaguna ma fadhin doono oo waa horkici doona biidnilaal kariim intaasaan rabay inaan dheeraado oo bilaa towfiiq wasalaamu calaykum waaga kaindaawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle qeybihiisii dambe ayaan soo gaarnay qodobada kale ee barnaamijkeena ku jiran waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee soomaaliya ayaa tababar ku saabsan horumarinta warbaahinta iyo wada xiriirka loogu soo gebagabeeyey magaalada muqdisho saraakiishan oo ahaa diblomaasiyiin ayaa qaatay tababarkaasi oo socday 3 maalmood oo xiriir ah ku-xigeenka wakiilka gaarka midowda afrika u qaabilsan soomaaliya simon molongo ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in qalabka warbaahinta laga rabo inuu adeegsadaan si ay u hantaan quluubta iyo maskaxda dadka ay u shaqeeyaan maadaama aad tihiin saraakiil dowladeed waxaa loo baahan yahay in aad yeelataan istaraatiijiyad cad oo aad ku dartaan qorshe cad si ay idinku suurto gasho in aad dadka wargelisaan waxbartaan oo aad sameyn ku yeelataan ayuu yidhi molonga oo khudbad ka jeediyey furitaanka tababarka oo ay gacan ka geysatay amisoma agaasimaha macadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga yuusuf maxamuud culuso ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda tababarka noocan u leeyahay wasaaradda iyo shaqaalaha la tababaray labadaba wuxuu ka codsaday in lasoo qabanqaabiyo tababaro kale oo noocan oo kale ah waxaan rajaynayaa inaad maaragtay ku baraati garay doontaan shaqadiinna wasaaradda waxyaalaha inta ka barateen wax badan oo kale inaan ka iraahdo ma aha codsigayna horo u jiray way naga ballan qaadeen in tababarka naloon ballaariyo yaasiin axmed oo ka mid a saraakiisha tababarka ka qaybgalaysay ayaa sheegay inay wax badan ka korosadeen intii uu socday tababarka ayna shaqooyinkooda ku dabaqi doonaan wixii ay barteen hadda markaan siminaarkan maanta kuu soo biiraa iyo maanta oo siminaarka noo dhammaaday saan aaminsanahay fikraddii aan ka aaminsanaa rol meediyaha iyo maanta waxaan ka aaminsanahay labay kala yihiin asalna in meediyaha iyo diblomaasiyadda ay leedihiin xiriir aada u qoto dheer oo aysan kala maarminne wax badan oo ka midana waan ka faa'iidnay maxamed shiil oo ka mid a macalimiintii bixinay tababarkan ayaa ka hadlay muhiimadda tababaro noocan oo kale u leeyihiin hawsha diblomaasiyadda iyo kaalinta warbaahinta ay ku leedahay howlaha arrimaha dibadda waxaan isleeyahay tababarkan haddii lagu celceliyo wax badan suu kordhin doonaa oo
uka bedeli doona hawsha ay hayaan dadka ka shaqeeya arrimaha dibadda. Waxaan ahayd fursad fiican oo runtii miidiyaha iyo u samayn karta isku xir wanaagsan diblomaasiyadda. Gudahan daawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamijka diiradda shabeelle. Waxaan ahay Cabdixasaan Guuleed. Haddii barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. Waan ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena. Shaqeeyo ilaa quruxi waa maal.